Hello, hello, good morning, good morning. Qofkii hurdo ku jirana habeen wanaagsan qofkii soo jeeda anyway anigu waqtigayga ayaan oran karaa good morning. Aniga xilligana waa ii baryay waana maalin axada waxaana leeyahay ummadda Somaliland good morning Somaliland noolaato Somaliland ha noolaato magaceedu ha jiro cadowgeeduna ha dhaco waryaanaheen The other game of Flava Grand Sarah Hawin. What other you had a book, she said, 10 million. A formatic scene, I said, Doran by Delco the Kayelian. What cover or they in the house, she 10 million bocate. It is affirmably in my whole car, I said, Hamilian Kakuka Kati. Work at a grave, so then digging it to the limodo, the wooden child, or they left things at 2 وانا حوير ايلاي ايلاي دربيلي دو سلام بالي الحمر ايلاي دو ودور سدان وركا ورما نيكي فرماتشو وانا رقدالي نين دالي بو نقضا او دو واقع سيدات مليون دور البوسية سيدات مليون بوسية سيدات مليون فرماتشو حقية وقبالها سيدات مليون دي ايتو باهرور كو قدر ايو ايتو دال كرنا ايو ايتو وحو دورا سمير ايويان والله يا خير لا خير لا وكحمة هذيجي لها حلبة اللي ما ده حلا يلاليو ده هو إيري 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 محيين خص إيري وده كسمارة ده قولي تا يجي الشيخ عشان قولي تا سمارة ده طب ركان شيخه إيري وحوى ده قولي تا كده والله وكده ما تي أبسلوت أدي أدور كحمة هاي 8 million ya anar la wala raj'un ina dhaqtarra ma haystaan dadkaas qaxootiyashooda xagee jooga ninka 8 million dadkooda qaxootiyasha ka yahaysa ay xuquuqin leen haddu farmaasho dalka ka naxayo baad farmaasho ka madhaxay dalkiina he don't give a fuck 8 million ummadina wax qaban lahay oo wax hagaajin lahayd layalayka soo gal xabiibi layalayka soo gal qalbiye waxaan ka hadlayna farmaasho uraaye hello marka waxa weey 8 milyan ummadina wax qaban lahayd dalkina wax hagaajin lahayd ya gaajada bay lahayd absolute waxa yar badan bay hagaajin lahayd 8 milyan ya macyaar ba wiilka la soo qabtay marka waxa weey absolute aad iyo aad boqolay ugu xumahay waxyaalaha dhacay aad iyo aad ugu xumahay waxaan soo galwayde ومدوا يسوق بسم الله ذي ما حد عاي ما حد يفت برا رهين تليفون سامسونج كم واقع أنا أيفون كم برا واقع أنا مر مالين يا مر قاعد سدد مليون ولا عقب ذا تدخل دي بقى حوتية تدخل دي كي يكبوا حال ويبختي يان أنا وكوفيس يان قاعد بدت كنا كقبل الله حبي سدد مليون ولا عقب ذا تدخل دي كي تشوف أنا يقعد دين تاي يقعد مسك حد القرح ذي يقعد قريح الحج كتشرة يقعد بختي qaar iyo ciyaar koodu haystaan magafe 8 milyan boqdaga eelayga lagu sameeyay oo la siiyay oo 8 milyan la siiyay oo ka digi maayo isaga laftigiisa tuug boqdaga eelaygu eelay madafakaa buu ha oo lacagta meesha la cunaa wallahi aad baan ugu xumahay dadka reer xamarka aad baan ugu xumahay anagu doono republic somaliland dad waxaan damiir leh reer somaliland hadaan nahay anagu waxyaalaha ay ku shaqeystaan ama ay sameeyaan anagu waxyaalaha ma naqaano mana sameyn karno anagu Somalilandia ceeb bay nagu tahay waxyaalaha maanta dadkaas ay sameynayaan absolute anagu waa ceebta adduunka ceebta adduunka ceebta adduunka nagu tahay anaga waxyaalaha kuma dhaqmi karno mana sameyn karno rohantii ayay ku dhaqmeen maanta oo dadkoodii qaxootiya oo jooga Kenya ay maal walba kiriyati ku leeyahay naga gurta bay 8 milyan oo dadkooda wax lagu qaban lahaa ama lagu soo celin lahaa ama dawooyin loo siin lahaa xaqa laga hadlaa war anagu dadna reer Soomaaliland dartar ku dhimananiyo walow way tarastul saarane isku feysatay beenta isku feysatay maneen riyaarti garu hadalada dadka soo dad Soomaaliyeed shada Soomaaliland anagu wana dhibaysa hadawna reer Soomaaliland aad baan u dhibaysa shada Soomaaliland wana dhibaysa dhibaatay loo geysto shanta Soomaaliyeed war yaane ka ogaadeen ee jooga iyo ka jooga ee Djibouti iyo ka jooga RFD iyo ka Soomaali Italia wurdibaatoodu waa dhibaysa dawladda Republic Somaliland war waxa loo adkeysan karaa ma haragaas waxay sameeyaan dawladnimada ka sameeyaan war waxa sir aanu fiila Soomaaliya galay haysa aro Soomaaliland fiila Soomaaliya la galo umada dhacaysa ka qabto xaq aanaga naroogay baad Soomaaliland ya
والله بالله قالي لما ينو شكرا قدر سمينا عنك مره رينا حميرين الدليل انا راح السوقين انا مقص يعني لكن دي تكون مروا علينا ميدي هنوغو قدبرينا وحن واشكا واشكا اضحو 60 مليون دولار وردتك ندام تشوغ ندام اي مساكين تاه اي ما تبوح على روحيسان اي لو قدنين تنو مغنين اي مغتيا بو 60 مليون خوف التالف ارماتشو يا خير واي اي ما داخو قبل لكن وحا وصبين اي اولي اللفتي يسرو وغضي تلحسن ee barana ka dadka jooga oo dhanno dad maartay dadka dacadu ama aha ayaan anigu oran kara dadka xildhibaanada ama baarlamaanka dad cod ku yimi maaha waa dad lacag ku yimi ama kursiga lacag ku fuulay marka dadka baarlamaanka xamar haysta ee sida Soomaaliya anigu waxaan ku sheegi karaa anagu ah Republic Soomaaliland dad inay yihiin lacag ku shaqeynaya lacag qofku markuu lacag ku shaqeynayo waa halkii dabca sayre bariis haddaad haysato wuxuu qori baa meesha wada yaalla xabada yaalla bariiskaaga haddaad bariis sii waydo waa lagu toogarayaa taasay shati soomaaliyeed maanta maraysataa oo dabca sir xal sheegayay ay shati soomaaliyeed maraysaa marka aad iyo aad horta waxaan uga xunnahay hadda oo nay Republic Soomaaliland dadka soo dood walaalahay ah wada soomaaliyeed wadadoon muslimsna nahay wadadoon suudireegnahay waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkaas gadanaya ee odaygii lacagta loo siiyay ee maata eelayda ahaa ee maali karo raxweyn oo maay eelay waroray eelaydu wada dawrsadaba gabigooda oo waxba ma aha arinay ma fagaas weeye dad dambir la ma hayo laftigooda eelaygu waa dad iska dhoobeya oo wax ay laga awray jiray marka 7 milyan bay gala 7 milyan buqaate muxuu sharafta iska ciir kareerka oo dhan iska libay odaygaas bay record waa wis dileba laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay dadka dadaab degan ee qaxootiga ah ee maanta eelo qodnay cidlo maqlay halka farmaajo madaxweyne sharaf la iska dhigi lahaa oo maamuus iyo sharaf ku shaqeeyo iyo laaluush aan ku shaqeyn qeyr laawara uu dhulka dhigi lahaa neeftiisa la oran lahaa naya hayso dhex gelis dalada iyo taladeeda ana talada samaystay ninimadiisa uu samayn lahaa dad dacada samayn lahaa gaalada iska diri lahaa al-shabaabka la heshiin lahaa allaah dadkiisa qaxootiga jooga oo ka soo urursan lahaa oo bilaadnimo dowladda cadeeno laakiin xamar muqdisho hadda runta ii sheego aroo Republic Soomaaliland hadda runta ii sheegno dowladnimo ma helisaan labaatanka sare soo socda xitaa dowladnimo ma helisaan siyaasad ku jiraysaan iyo silcaas iyo saxariirka iyo qarxiskaasad ku jiraysaan wallaahi oo billaahi haddaan isu wada tanaasulin oo aynan kiina yar iyo kiina weyn ilaashan oo aynan waddankiina aynan is oran dad bil-aadana tiine iska daaya qarxiska oo madaxweyne lillaahi oo ilaahay iyo rabbi yaqaana doorta oo tuugada dooranaysaan oo xildhibaan calool weyn oo tuuga ini sarreeyo oo khaayira oo wallaahi oo billaahi dulni weyn ka dhaftiniyo anigu horaan u soconaya markaa waqtiga soo gaadhay aniga horta waa wa dheer tahay oo iba soo gaadhaysan xaqiiqada hadda ana sabaysanaya tareenka adduunka u kala kaashayay afrika oo dhan tegayay ee etoobiya ka dhexeeyey ee kenya maraya ee uganda tegayay halkaa ka baxayay hadda aniga lay sameynaya anigu lacag iyo waxaan ka fikiraya dadka yaran gaajada ka biyo waxaan anigu ka fikirayna airbooda qurux badan oo taya leh oo geed leh inaan dhisano waxaan ka fikirayna inaan wax laakiin inuu ku dowladnimo waad ka dhacsatay oo laaluush tuuganimo musuqmaasuq wax balaay oo dhan ba haysataan madaxdiina waa musuqmaasuq dhiibaysa oo golihiinii ku dhiibaya wixiinii oo dhan ba waxaatiin daday ka dhabata musuqmaasuqa aniga fiisad igu imanaysaan hadalkii oo kooban fiisad igu imanaysaa inagu war kala tagnay come to fisa please come to fisa my country come to fisa nothing else fiisa fiisa ayaa la ku dhufanaya sida Jabuuti fiisa ugu kalaya waa kala goore aniga I'm so glad I'm so happy my home I'm so happy laakiin aad talabaa ka dhigan ciyaartoog haysta inuu baahanta ee rubaanta horta dhalay ninkeedu farmaajo rubaanta dhalay anaga wad rubaanta waan dhalay oo naga ma aabba saray hooyadi naga ma aabba saray naga ma lay saray anaga wad rubaanta waan dhalay war ka soo jeedna ilaa iyo tinteeda yar ilaa tinteeda sare samayl garan kori hospital maanta la dhaha
برقا وحوي نجمع هوي هوي دي نجمع هوي ده ما بعت لك عم رايح انا فرمت انا قلت بعت وانا دالي لكن لك هو نوع لك بحال هذا سبورتي قوي ايه دول بحنته ايه رتاير فرق دي سبورتي قا ايه حمر يجيبي شاب قولو كبالي سي سغرا بس عضايا شاب قولو كبالي سي علي بلاي علي بلاي شاب قولو كبالي سي فرباتشو oo de lacagna wada waxnaan abti waxna wada sportiga halka ka wadba la yiri halka ka shaqee sportiga oo badal la shaqee hawiyo wa iska dhaam waxa kale oo yimaa jirto alla hawiyo wa dhammaatay alla wa dhammaatay oh my god oh my god alla hawiyo wa dhammaatay alla hawiyo wa dhammaatay alla hawiyo wala xuqaya imka How you middle like a mate when you while in her soak a Italy so many times out fucking gobble bus could I have you gobble bus for could I we have cool a good bone and I call a talent and we have cool a good bone in a hoop cut out a tit I will put a mate in the cold a mate is graded like you have a medical man to all but I can back with a chuga it has Africana chuga who bought that it has a police Africana it has a high sale betty toore dumar ay sidoo kale maxay soo taleeyay booliskiina waxay yeen soo maxay tahay South African iyo Nigerian ba booliskiina war walay qaatay wallahi bilay walay qaatay anaga la lama qaaday Puntland very lucky yadoo barteeda ha taagnaato lama qaadayada Puntland ay ka go'antay dalkeeda haday dhul dowlad ka gadeyso iyo haday BB World soo dejisaleyso qofka bilaadka ruta laga hadlay BB BB World soo dejisaleyso iyo haday airport dejisaleyso iyadaa ka go'antahay idin lama joogto laakiin hawiyo adiga la haystaad noqotay adduunka oo dhan ma kula joogo warsheeg Puntland ayaa la jooga dood gobollada kugu heersay ayaa la jooga adiga waa lagugu talagalay lagu qabsado xaamari gacanta lagu dhigo waa lagu talagalay fekerniy oo feker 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 waa la haystayaal beetihiin waxa la yeeshay baa lagu xoreynaya xamar arsaba meelaha Puntland ma joogtaa ha ku dhiibe no ما تاغنا الله هو كقضى تلك سي لو قبسد ويان سدا لاغلوش لوو قاتا ويان سي ددكا غو بختيان ويان ما لا دغالمي كرتان ان دتبيد قروبا كدخيس دد كره يدي كانتي مريكان با ميلين كدغيو ان حلاله دغن او مغالا لبخاي كلوكينا مال ولبا لا غورتا اللهم صل على محمد وحيد ku jooga qolada leedo afrikaankii ba la yiri keenay ruwandis bay la joogta wax walba ay la jooga aad iyo aad bar wax bay xamar bar baraadir bay iska waxad qaadi kartaa iska yar duusa kama toogan kartid farmaajara dabadu ka curaya dabada taa idii sheegay ina khayrawa dabada ina kala leefayaan ina ka curaya toobta natin baati natin natin allahu ka qad بنادري وارونا سومالي ورويدا مات ورويدا مات ورويدا مات سومالي توسي ورويدا مات ورويدا مات ورني ولو ودوك يسوي فوف تيجي ورني ولو ودوك كل شيء ورد ستة ورني ولو ماشي يسوي ورد ستة ورا بسوق جلاد بوتلان بسوق جلاد بوتلان قعدت صعب كارتو بيهير بوتلان حقيقة أنا جاي غلا سو يا سعيد يا رسول الله صلى ورحقيقة رج نرج ورج ورج وصعب كرتما يا هير بوتلان وصعب كرتما يا وريغا اريو ورا ور ما هيستان ور ما هيستان ور كرياتي ما هيستان هير بوتلان هو غيو باي ور ما هيستان محي توي كرياتي ور يوانديس ور نيجيريان ور مرايكا ور يا ودا كودا كا غودا ور ودا كودا اي كا غودا هير بوتلان ور هوي ور بحا كا غول هيستان دوقتاي الله هو كا غيس بو كا هادليا نيكلي لادو ايد دبر على سو دبر على سو بحوك هذا يا دبر على سو بحوك هذا هو بينه وهو جيني هذه هذا حلو سو دوين نهدر من سو مال الله نتذكر له دو بطلة من سو دوينا هني سكر كسر دوينا بطلة وعوية ورق رقة ورق رح يسكدين ودل كود حاجة تستي أو ديار هذا كدولان أو ربوط سمستي oo caafimaad koodi ka shaqeeyay war xaqiiqada ku hadal la hadal ee Soomaaliland war waxa ku hadal la runta runta dhaas taaba runta wariyaan taabada
وريان هتار قاعد انا هذا لو انا غير سبع الليل ور وريان هي ور مشرتين دي ور مشرتين الكودي وي هاجاتستين ور مدحويلي ليين ور برنامج كان دبي ليين ور ودا غادر بي بي ور بلدك دونت سو سبعين دونت سار بي او غدغين ودا غادر دخلت اللمده وسمستر رير بوتلاند ور وانا قرادات رجع ور نيك رجع نبدا كو عيشا اي نبدا دلكيس كدليي اي دلكيس هاجاتستين ور وانا قراده والله قرا نمايا والله قرا نما كان مترتين يا نما كان مترتين البوتلاند دغني وا كوميليتي وا وان كوميليتي ودخودي وي حسليين لوكي دغيه وي حسلستين نبدغلي كوسخدان نبدغلي كوسو توسان ور او قرا انو نبدغلي كوسخدا كولو سو توسا سومالي لاند انيغو اه او ريبابليك سومالي لاند بريتش اي iyaga talyaani ma isla ahaayeen sood soomaaliya isla ahaayeen waxay arkeen dhiiqada halka ka socota waxay arkeen buuq halka ka socda waxay arkeen wax halka ka socda haddana magaalada degayeen qoladeeda xawaadle iyo iyagu iyo habargeeda wada degayeen subax walba dagaal baa xidhiidhay haddana daaw daaw mala wiig ama wiig dambe dagaalamaya waxana waxa la isku leeyahay waa ceelasha biyaha qaraad ceel qaraad ayaa qof walaalkaaya naftiisa ku dilaysa niyo hawiye isku dilaysay ilaa ku hawiye oo degan magaalada xawaadle wada degtaad ay wada degtir ayaa eel biya qalaad ama eel biya macaan baa hadhay oo soo fariisay kulan walka soo dhawood wada ka wada leedihiin oo ilaahay ilaa ku wada beere waa habar gidin iyo xawaadle laba way ka duwan isku dhufareen iyo wara maxaa la isku dilay waa biyo eel masqalada darri dadkii tii horo socdeen sawir garan marka aan yaad waxaan u soo dhaweynayaa wallahi billahi oo tala dadka nabadda sameystay yaa ee soo diisaagna aan ka maqnayn dadayga ku raadiya laakiin nabadda sameystay haddana inaan ugu dhubaanta shaqo kuma lihin ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa sababta nabad bay sameysteen aniga markay ii madan fiis ay ugu soo gelayaan anuu markaa u tago fiis aan ugu geliya cashuurtooda qaadanayaan $500 oo fiisa macyaarba ay butlan qaadataa marka anigu u tagayo $500 baan dhiibayaa marka iyagu imanaya $500 bay dhiibayaa war waan kala shaqaysanayaa meeshan businesska fahmay labaduba horey u socdaan laakiin waxa maskaxda iga yaabiyey maraykanka iyo beldegan kalluunka waxay ku leeyihin habeenkii erbood shaqo kuma lihin wax ka baxaya wax kaliya caruurahooda kaliya lagala baxayo war uma hayna bayna reexa markii erboodka maalintii yaa ka shaqaysta habeenkiina dowladaha kale ka shaqaysta dee horaa loo yiri hawiye markiiba garanaysaan ayuu ninkii etoobiyaanka haystee dhintay ayaa yiri waxaan geenayaa somaliland military waxay wareeyaha isku taaba kuwan somaliland isku dowlateed walaal adigoo dhan baa lagu cunaya puntland waa lagu cuni waale puntland military xitaa ma joogaan etoobiyaani military xitaa ma joogaan anagii puntlandba military xitaa foornay ma joogaan atfmeretelgu dhex taagaya de xamar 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 baraadiri koonfur buu dhex taagaya koonfur isku ma arag halka reer bariga baa loo leeyahay maanta laga bilaabo koonfur waa ka jaray butlaan daawna hadaan la reer bariga waan ka goynay butlaan reer maarte koonfur maanta waxa lagu yeelinaa dalka reer bariga ah barilaan baa lagu yeelinaa ko bay butlaan maanta laga bilaabo barilaan baa lagu yeelinaa war facebook baa ku jiray igara lahaada hello hello maanta laga bilaabo oo aniga xasuustaan iga raacdaa oo ruwayd cabdi faaraxa oo naag reer burca ah oo naag reer ergaaba ah oo naag reer somalilandia oo naag aan ahay war naga daaya telefoonadiina aan ahay naag maalikan maanta ah tukara u dhaalta oo ogeed sameeyey xaji dareen wareer ilaahay naxariis janna aha siiyo jannada ilaahay ka waraabiya wogey waxaan puntland maanta ugu yeelayaa waxaan ugu yeelayaa maanta puntland bariland bariland baan ugu yeelayaa dad reer bari aan ugu yeerayaa puntland maanta uguma yeerayo koonfurland koonfur uguma yeerayo puntland sababta waxaa u noqonay calanka buluga shaqo kuma laha puntland waynay iska turta calanka buluga puntland aan kula talinaynaa calankoodaas ee inta yar kule buluga iyo cabdaanka waynay iska qaataan calankooda laakiin calanka ay iska dhaafaan kale reer puntland waa wallaahi oo billaahi cid walba way dhaafay butaawe dhaama wax kale iska daayo reer jibuuti goodaga caloosha weyn bay dhaamaan ee dadkiisa isaga laftigiisu gaajaysan yihiin ayuu dhaabaa ee imadiisa say u qurmeed arkaysa cuntada meesha ku karsanayo meelaha ku nool yihiin iyo meelaha ure jibuutaawigaas ay xitaa dhaabaa
بوتلاند مدحوينه عصوبة بعد بعدتهين ارتب اذا غير سكرت لعب مدحوينه مبورا نيو برس اللي بدو بعدتهين وده كده لو وده قاعد ستين نيو ده ده قال خمس صعدة ده قال خمس صعدة الدوينه هسه ومضى عليه قبل حاجة ما كبسته بوتلاني ما كبسدان ايه قولنا افريكان كلا كاني قبل حاجة ما فولان قبل حاجة دروغس لقاب برو قبل حاجة وحا لقاب برو شاس دي واحدة اللي هيستا وقبلين اللي كبصر يمديها قلين الساقم طرح حقيقة ده كهذا لو نقول رسو مال لا لا قبلها القصير اللي قلت هو غير يا علاد ده صلي دي علاد ده روح يركو عن برو مال ايه وكلون كفراء بدل العمتين والدرب قال انا عيسان وده كان ترك اللي كان لومي مركا كلينا بالدونتا ودويني واحد ده سوني بروبلم اللي هيستا لكن ايه من التلعب تبني باتي لعب تبني أدبر ليسون وين؟ أنا دار ليس سومالي لان هو مركز قادين تلك ما شرتين لي هذا بوتلان بريلان لي هذا بوتلان لي هذا بوتلان يا لي أنا هو بوتلان ببري قرن الرجلي وقتي قرن أنا جا واحد الرجلي بوتلان من الرجلي أنا جا ولكن ما قاعد على مركز سومالي لان دون سير قاضو ما قاعد بضم بالك هاي وفرب بدر وبوتلان كشرتو marka republic somaliland baa iska qaadanay ee warska deena key butland because butland waxa la lagu bixiyay ee faraciinta markii noo yimid jirtay ayaa waxa loo jiray somal butland baa loo jiray wadakiid goona ee urudkiid goona fuxna uu ka baxaa marka saalaatigeed baa loo yiri sida ee magacii warska deena ma rabna in aan la baxno butland idinka idinka butland magacii butland faraciinta iska haysta ee faraciintii noo bixisay waqtigii hore laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga naxay oo rusku wax rahay dadka ee loo qodnayn cidina u maqnayn ee qaxootiga keya wali jooga dhadhaab ee qaxootiga jooga ee ciyaalooda badda ku dhamaadeen ee qaar meesha haysta ayaa 8 milyan waxa la 8 milyan ayaa dhinka la siiyey 8 milyan isma bilyan 8 milyan 5 milyan bay isaga la siiyey 3 milyan ku xigeenka saaqaatay naagna waxbay qaadatay adu way qaybsan xildhibaanadoodii waa kaan xildhibaan ay inay markaa dowladdaas maxay tahay su'aasha rabaa waa taa dowladda caynkaas maxay tahay marka waxa ku cadeelsan wadankan dowladda kama jirto sood Soomaaliya aad iyo aad baan uga xunnaa doonaa nagu Soomaaliland ee la haystayaashaas ay noqdeen meel maartay ragga hawiyada saadan xabada qaata wax la dagaalamay cid ay la dagaalamay karaan ma jirto meel walba aabison baa joogta meel walba teligi baa jooga ee waxa la sheegay wadankooda gado in Itoobiya ku qaatay magaalooyin dhan ee magaaladooda kala bulaxa waa tala qaatay ee dowlaha waxa weeye Allah u maqan Ilaahay gooyna waaxid ka baa defurdaan kara waxyaalahaas laakiin nafsigay galay tolo muxuu yahay nafsi aad u xubay galeen waxyaalaha markuu Ilaahay dadka saa uga jarayo meelaha badankooduna ay nabad tahay sida Puntland iyo Somaliland iyo maartay kilaladaas ee maartay qolooyinka kale iyaguna koonfurta shisho kale iyo feerkan maxay galeen tolo waxaa laga jarayaa maxay tahay waxa laga gooyay qufur raxiinka Ilaahay baa dhaqaanay dad muslim oo nahay waxyaalaha reerkan xamar u dhashay leeyahay xamar weeyaan tolo waxa laga gooyay maxay tahay la culusa waxa laga jarayaa bal dambigay galeen culusa alla waxa soo kale waxa weeye waqtiyadii hore asxaabihii dadka waxa loo la jiray yacni ee deetaas loo gadii jiray oo cirkii dhulka la maantay la iskay ma jiray ciidda lagu rugi jiray laakiin heerkan maaragtan maanta ah dhibaatadaas maanta haysato tolo waxay galabsadeen maxay tahay anay wili yagoona fikirin waxba meesha yaalla yacni yowmal qiyaamihi baa ugu soo baxay muqdisho yowmal qiyaamihi baa ka soo baxay soo talaawgi markay joogan labada wiiga kale waxa qarxinaya waa jahannam ee acharku markay qarxiyaan dadee waa mid baqti dadkoodi marka waxa weeye waxay sameeyaan badunub culus duruu culus duruu culus bay galeen oo dad ummad badan ay xasuuqeen ay ka galeen baan u maleynaya oo ummad badan meeshaas oo in sala lagu laayay muqdisho oo dad badan ay dhigooda qabaan marka junubti ay galeen buu ilaahay ka goynayaa yowmal qiyaamay ku jiraan intaas dowladood buu jahle baa maanta haystaa dalkoodii gacanta kuma haystaan
farmaajiya khayr waa iska forno waa dad maari kar maanta sawiro meesha iska taagan oo wax qiima kama laha macdantoodii waa la guranaya batroolkoodi waa la guranaya gaaskoodi waa la guranaya wuxoodi waa la guranaya laa ilaaha illa axmed rasuul aad iyo aad baan uga xumahay durub weyn bay galeen dadkaas south somaliya ala oran karaa maari kar maanta south somaliya ala oran karaa absolute puntland south somaliya kuma oran karayo puntland maanta waa dheeman maanta waa dheeman kuma oran karo south somaliya puntland absolute uma quuri karo kuma oran karo puntland waa south somaliya ma oran karo no nimankaas waa niman reer barya waa niman maali kar maanta solution keenay waa niman nabad ku daaqa waa niman waddankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba ka naxaya waa niman expireka guraya waa niman dowlad dhistay weeyaan nimanka puntland xaqiiqada markaan ka hadlo maaha dhiiqo sida reer xamarka oo kale maaha sida qeedad weynta oo kale maaha nimankaasi qeedad weyn waa dhimata qeedad weyn way quruntay calanka buluugana wuu xurmaya maalin dhowr inay puntland tuurayso oo aanay shaqo ku yeelanay oo halkaa usoo taagantay magaalada la yihahdo baxreen bay noqonaysaa waddankan ugu googo-ay anugu waxaan sheegay anugu republic somaliland baan ma go waddankayga ma kala gonaan calan baanahay laakiin south somaliya waa kala googoodeen 120 calan baad leedihin 120 ciid madaxweynaad leedihin 120 waxbaad leedihin 120 digri baa ili socda amiso bayna ka buuxda military bayna ka buuxa ajahana bayna ka buuxa airbodkiina dadka lagu xasuuqaya war uma haysaan arkaish calena min annaas watada carabtu ya somaliland marka maxaad ka sheegaysaa somaliland hore u socota anigu inikaan inan axsanay maanta absolute fiisa igu kaalaya walaalayaal fiisa igu kaalaya dalkayga iska imanina haddaan isla qarxaysaan anugu qarxiskiina ma rabno airbodka waa inku baadhaya gaadhina iyo ma soo geli kartaan wax gaadhiya ma iman karo waddankayga wax gaadhiya haddaad xuduudda isku timaadaan taa puntland way soo baadhaysaa taydana waan baadhaya nabadgelyadana saa ku hela anigii puntland puntland iyo anagu nabadgelyaan kuwada noolahay nabadgelyo qaaliya wixii qarxisaa xaggaa ka yimaada hadday soo dhafaan hadday xitaa baabuur iska usoo dhaafo bee accident telefoon bay soo diraan kastamkayga baabuur baana soo dhaafay la soco saasaan wada shaqayna anagii puntland shaqo fiican baa naga dhexaysa dad walaalaa baanu nahay inan yaabtigii baanu nahay meel wada degan wasalaamu calaykum laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay dagaalka laada banaadiri oo lahaysta military baa haysta cid walba wariyaa ninka la yihahdo dameer calaso maxaad ka hadlaysaa niyo la haystayaal weyan waddankiinuye aniga kayigu nabad baan ku noolay huuno la haystaatay huuno waa ka xunay waa ka xunahay xildhibaanadiinni waa lacag qaadanaya odaygii meesha fadhiyaysaad keenaa baarlamaanka la qarxinaya baarlamaanka la baabinaya lacag raadis baa odayga retirka ahay ee maaragtay eelayga ahaa aniga horta wax eelay waddankayga ma ku nooliy anoti kusiro eelay waddankayga somaliland ku nooliyo lakin waa masaafuroy haddaan ugu tagno eelay ma jeclin waanu masaafuroyna bikaas maba dhaqaan eelay wax layihahdo macalin weynaa kaga jiraan inuu somalilandiya kuwaasna waa noo iman karaan lakin eelay oo dhan oo bakhti aanu ma rabno wallahi odayga kareerkiibu iska xubeeye aad iyo aad waxaan uga xumahay kareerkiibu iska xubeeye bye bye chow